السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان صاحبنا الصوماليين ملك سؤال جوكتان إنسا كسر دون داوريسا حلو وناكسن موضوعني لما أنتي وحوكو سابسين يحيي ما ملكا وقوي بري صوماليا أو شرعي الشيء مضح نسو أذنكو له وإن شاء الله تعالى صاحبني اللي وذاكتان مركو هوري وحان لي هاي همبالي مدحوينها للدورتي عبد القادر فرليق رقو أنتي ومرشحين تاها أو يعني ترتنك لجاري anigu lama kala safan shantii nin ee meesha isu soo sharxay oo ujeedadeedu waxay ahayd maamulku inuu guuleysto oo ugu dambeyn halgankii dhiiga badani ku daatay meel dhaw oo uu soo baxo maamul la yiraahdo waqooyi bari Soomaaliya ugu dambeynna waxa ku guuleystay madaxweynihii sida ku meel gaarka SSC Khaatuma madaxweynaha ugu ahaa Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye marka Firdhiye waxaan leeyahay soo dhawow iyo ragga kale ee iyaguna ku soo baxay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka isaguna abwaan loo doortay inta kadib Firdhiye waxa la lahaa Xasan Sheekh baa wata marka qaar asaas ku diidana oo lahaa warninkani waxa weeye Xasan Sheekh meesha soo qotuminayo biri sanduuqyada Xasan Sheekh uu keeni doona waxaasa lagu eedeynayay dabcan qofku markuu musharaxayana inuu meel ku tiirsan yahay uu ku khasbay waxay yiraahdaan ama waa sheeko oo imagination la sameeyay waxa la arkay bisad jiir nuugayo ama dooli mukulaal nuugayo marka waxa la isweydiiyay bay tolma mukulaasha muxuu ahaa musharax mase dooliga cabsan oo aan ogeyn cidda uu nuugayo inay cadawgiisii tahay waxa weeye qofku markuu musharax yahay cid walba inuu yiraahdo ahay waan wada shaqayn doonaa saaxiibaan nahay adan kula jira ugu qasbay Firdhiye waxaan leeyahay marka saddex shay baa laga doonaya hadaad ahayd dooli mukulaal nuugaya iyo hadaad daacad Xasan ula socotayba Xasan iyo dawladda federaalka Soomaaliya marka sawaad ku khasban tahay adigu waxa laga doonaya marka dawladda federaalka Soomaaliya inaad la shaqayso nin kasto yimaada Xasan kaliya ma aha hatta kiimada waa inaad la shaqaysaa sababtoo ah maamulka ordinka ah ee madaxweynaha u noqotay waxa weeye kaabayaal dhaqaale male dekadna male airportna male magaalooyin waaweyn oo cashuur ka qaatana male taas marka waxay la tusaysaa maamulkaas inuu si toos ah ugu baahan yahay 100% hadii maamulada kale qaar 50%, 30%, 40% dawladda federaalka u baahan yihiin kale 100% buu wuxuu u baahan yahay supportiga dawladda federaalka Soomaaliya ee xagga dhaqaalaha ah Xasan Maxamuud waxa laga doonayaa maamulkaas inuu muxuu ahaa biitooni ilaa iyo madaxweyne wixii uu dhaqaale u baahnaa inuu isagu bixiyo dawladda federaalka ay dhiibto waajib ay Xasan ku tahay Firdhiyena waxa laga doonayaa wada shaqayn wanaagsan inuu la shaqeeyo dawladda federaalka Soomaaliya si uu dhaqaalahaas wuxuu ahay maamulkiisa ugu helo dhanka federaalka intaasan ka leeyahay Puntland dhankeeda waxaan ka leeyahay iyadana waxa laga doonayaa siyaasad walaaltinimo ku jirto inaad kula shaqayso sababtoo ah waa maamul aad horay uga tirsanaydeen haddii tihiin reer waqooyi bari labada gobol Soomaaliya Sanaad iyo xataa haddii lagu daro muxuu ahay qaybta tog dheer oo cayn loo bixiyay intaba Puntland bay ka tirsanaayeen dabcan kala gurashadii rasmiga ahayd waa loo baahan yahay inay dhacdo si walaaltinimo oo siyaasad ahna waa inaad kula shaqaysaa oo tartiib muxuu ahay loo kala gurtaa qaybta saddexaad ee iyaduna ka doonaysa inaad iska celiso oo aad muxuu u diyaar garowdo inaysan maamulkaaga lugaha isugu dhufan waa nimankii meesha joog jiray ee Somaliland marna raali ka noqon mayso maamul la yiraahdo waqooyi bari Soomaaliya oo xaruntiisu tahay degmada Laascaanood Soomaalidu waxay tiraa inantaada nin xaaskaaga nin doonaya inantayda hoo kaama yeelo sababtoo ah de waxa weeye naagtaadii war ninka inuu guursado marka gabadha ku qanci maayo Somaliland kuma qancayso in muxuu ahay maamul halkaas uu ka jiro oo markaasi iyada dhaawac weyn ku ah wixii ay u dagaalamaysay 30 iyo dhowr sano oo ahaa i'tiraaf raadin iyo gooni isutaagii ayuu si toos maamulkan dhexda uga kala goynaya haddii aan muxuu ahay afkayga been ka dhowrana ugu yaraan Somaliland dhulkii ay sheeganaysay kala bar weeye maamulka inta hartay oo iyaga u hartay iyo intaan muxuu ahay waqooyi bari la isku yiraahdo waxa weeye kala ma yar marka
niman 50% wixii ay ku doodayeen ictiraafka u raadinayeen waayey waad ogtihiin marna inaysan raalli ka noqon karin markastana waxay isku dayayaan inay ama qaab siyaasadeed adinka idin kala furfuraan oo laysku kiin dhufto ama muxuu ahaytay ayba dib usoo rogaan celiyaan ay weerar soo qaadaan marka firdhiya waxaa laga rabaa nimankaana gacan bir ah iyo gaashan inuu ula diyaar garoobo saddexaas dhinac ayaa laga rabaa inuu iska eego waa dowladda federaalka ayada ula shaqeeyo si rasmi ula shaqeeyo si muxuu ahaytay dhaqaalihiisa uu toos ugu helo puntland oo si muxuu ahaytay walaaltinimo ay ku jirto siyaasadeysad uu ula shaqeeyo tartiib ay u kala gurtaa iyo nimankaas oo uu iska celiyo gudaha haddaan usoo laabto waqooyi bari firdhiyow waxaa weeye dad badan oo shalay jihaadka kugula jiray oo weliba kaaga firfircoonaa baad maanta gacanta adag ku hay oo uu ka mid yahay ninka odagaha tartanka laga reebay jabuutaawi sababta loo reebay garan maayo jabuutaawi iyo ragga lamidka ah iyo odayaasha deegaanka iyo waxgaradka waxaa la doonayaa dhammaantood in aad la heshiiso shalay murashax baad ahayd waa lagaa soo horjeesan karaa waa lagu dhaliili karaa laakiin maanta waxaa tahay madaxweynihii muxaafadka iyo mucaaradka intii oo wada joogta dadkii shalay halganka soo galay oo muxuu ahaytay aad muhiimka u wada ahaa maantana waxaa la doonayaa inay muhiim ku noqdaan labadii sano oo lasoo dhaafay qaabkaad u shaqaynaysa iyo siyaasaddaada in aad wax ka beddesho waxaa weeye hambal aad noqoto dabacsanaan badan muujiso dadka waxaa weeye aad soo dhoweyso nin kasta iyo gabar kasta oo wax tabanayana aad adigu fadhigaa ugu tagto oo aad tidhaahdo war walaal aynu wada shaqayno waynu guulaysanay waxaa weeye shalay xabad baan ridayna dad baa naga dhimanayay maantana waxaa weeye dowlad cagaheeda ku taagan baynu nahay horay aynu u soconno waa inaad dadka dhammaan tidhaahdo cid walbana fadhigeeda waa inaad ugu tagtaa dhammaan waxaan leeyahay reer muxuu ahaytay waqooyi bari guulaysta halgankiinii wuu miro dhalay dowlad goboleedkaas curdinka ahna horay ha loo sii wado oo la tartama oo ka daba taga waxaa weeye maamuladii hortiin la dhisay oo qaarkood 25 sano idinka yihiin qaarkood 20 qaarkood 15 sano waxa weeye kuwaas inaad hiigsataan isku day insha Allah taala ilaahayna heedin guuleeyo hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh